waxaa si rasmi ah magaalada Jigjiga uga furmay tartanka kubada cagta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku tartami doonaan 11 gobol ee deegaanka Soomaalida iyo 6 maamul magaalo. Waxaana tartankan soo qaban qaabiyay xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn tartankan waxaa furay wasiirka xafiiska ciyaaraha ee dhalinyarada deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad, kaasoo sheegay tartankan inuu tartamada hore kaga duwan yahay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sanadkan in si live ah looga daawan doono dhammaan social media iyo TV-da afka Soomaaliga ku baxa. Tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha uu ka badan yihiin ciyaarihii hore. Noocyada ciyaaraha tartankan laga qaybgalayo waa tan maanta aan joogno kubadda cagta ah, ta labaad waxa weeye kubadda laaliska ah, ta saddexaad waa ciyaaraha fudud oo bootinta iyo orodka ah, ta afraadna waa ciyaar dhaqameed oo ah shaxdii, ta shanaadna waxa weeyaan tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba oo hadda niiga muuqday goobta markii la marayay. Qaybaha kala duwan ee tartankan uu ka koobnaanayo waa qaybahaas. Marka loo eego tartanadii hore waxa weeyaan saddex ama laboon bay ahaan jireen, marka maanta waa noo farxad inaan intaas tartana qabanno aniga iyo tiimkayga xafiiska, inaan isbeddelkan ka keenno xafiiska. Ugu dambayn kooxaha dhammaanna waxaan u rajaynayaa guul. Kooxdii guulaysataba waa guushii dowladeedka Soomaalida. Marka goobaha ciyaaruna waa goobo walaaltinimo, ma aha goobo colaad lagu kala qaado, waa goob la isku barto, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal laga dhaxlo. Ragga u maleeya in laga guulaystay ee carabu qaado fadlan isxakameeyaan odhan lahaa. Kulli xeerowsaad iyo nidaam baan diyaarinay, lagu dhaqmayo laguna hagayo tartankan sidaynu hore iskula soo qaadanay ciddii anshax xumo laga arko waxaa lagu qaadi un xeerowsaadkaas. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tartankani ama ciyaaryahanadani inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo isjecelka isdhexgalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in deegaankeenna nabadda ka jirta iyo wanaagga ka jira awgeed maanta halkan aan sugada nimid inaan ciyaaro daawanno, oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada isbarta, dhalinyarada isku bartaan, xiriir ay ku sameeyaan. Hadal fara badan idinku dheerayn maayo maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha wada yimaadeen, ciyaartooygii meesha joogaan. Waxaan keliyaedi leeyahay ciyaarahani waa inay noqdaan kuwa nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwa iscaaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dowladnimada aan ka rabno kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in iscaayl jiro, kubadda waa in iscaayl jiraa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan ku dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadka ciyaaruhu ka xiisa badnaan doonaan kuwii hore, maadaama intiina garoonka joogta mooye in fara badan oo kale oo TV-ga ka daawanaysa ay jirto, faallooyin laga bixin doono. Marka in baraarujinta dadka xagga isboortiga ay muhiim tahay. Isboortigu ma aha oo keliya wax waqtiga lagu dhaafiyo. Isboortigu sidaad la socotaan adduunka waa shaqo, waa shaqo, waa caafimaad, waa profession dhan oo haddii uu helo taageero kumaan kun qof iyo kumaan kun faamili ay ku noolaan karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarada sanadka horeda waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad. Sanadkana taasaan ka rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen maanta ay noo tahay. Waad mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartankan kooxdii ugu dambeysay ku guuleysatay waxay ahayd xulka gobolka Jarar. Sidoo kale waxaa xusid mudan tartankan inuusan kaliya ahayn tartan kubad cag, islamarkaana ay jiraan ciyaarahanada orodada iyo qaybo ka mid ah ciyaaraha fudud. Waxaana maanta ciyaartii koowaad furayo maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Liibaan. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.